wararka naga soo gaaraya gobolka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka diyaarada dagaal ay duqeymo ka geysteen aaga deegaanka ceel helay ee gobolkaasi halkaas oo gilinkii dambe ee jimcihii shalay ku wada dagaalameen Al-Shabaab oo weerar soo qaaday ciidamada dawladda diyaaradaha ayaa dhowr gantaal ku dhuftay gobol la tuunsan yahay inay joogaan xubnaha Al-Shabaab oo inta badan soo weerara saldhigyada ciidamada dawladda ee ku yaala gobolada dhexe ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegeen duqeyntu ay bilaabatay aroortii hore ee saaka welina xaaladdu way cakiran tahay macada qasaaraha dhimashada iyo mid ka dhaawac ay ka dhashay weerarkan oo loo badinayo inay furiyeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab sidoo kale ma jiro wax hadal ka soo baxay mas'uuliyiinta dawlad goboleedka Galmudug iyo dawladda dhexe ee federaalka oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah lagu qaaday Al-Shabaabka ku sugan aaga ceel helay duqeyntan ayaa daba socota dagaal qaraar oo shalay ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaankan kaas oo la isku riiqmay isla markaana geystay qasaarad lixaad loo soo kala gaaray labada dhinac waxaa la soo wariyay in mar dambe uu dagaalku istaagay inay dib u soo gurteen ciidamada dawladda taas oo dhalisay hadalleen kala xoogan ceel helay ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay laga faramuujiyay Al-Shabaab waxaa sidoo kale ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga cabduqaadir maxamed nuur jaamac iyo mas'uuliyiin kale oo meesha u joogay dagaalka iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada huwanta si kastaba Al-Shabaab ayaa xilligan dagaalkii ugu cuslaa waxa uga furan yahay Galmudug ugu yaraan 3 jiho kala ah ceel la helay xinlabe iyo sidoo kale laasgacmey oo uu shalay ka dhacay weerar ismidaamin ah oo lagu beegsaday guri ay ku sugnaayeen madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Ahmed Cabdi Kariyo Qorqor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.